السلام عليكم داودي الكون سود واتا وركا دمبالكا وركا قدبدا وركنا اد كو داوين دونتان وحا كامن نوقناي بوق خوغن او كتاغن كولانكا بارلمانكا سوماليا وحان ديسو غدبن دونا دلبكا كيميد حليبانادا نبد يا نولول اي غودوميه شيخ هادن مدوبا او مركان هلي فرصدي او غدنبيساي اي حسانادا لوغا خايوبين اي غودوميه كو خيغينكيسا ciidamada Artemis waxa ay ku gacan sayreen oo ay beeniyeen inay ka dambeeyeen toogashadii ka dhacday deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe qorshaha cusub ee Artemis ay isku difaacayso ayaan halkan idin kugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira diyaarad Mareykanka uu leeyahay oo military ay ku burburtay hawada Soomaaliya warka soo baxay waaxda difaaca Mareykanka ayaa halkan ku daawan doontaan qorqor waxa uu ku hawlan yahay sidii uu kala furfuri lahaa xildhibaanada iyo sidoo kale ciidamada gurmadka ah ee gaaray gobolka Hiiraan si ay u xoreeyaan magaalada Eelbuur dhaqdhaqaaq uu bilaabay iyo tallaabooyinka lagu eedeynayo maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay isku fahmi waayeen habka sugidda amniga magaalada Muqdisho waqtiga xasaasiga ah ee ay dhacayaan falalka amniga lidka ku ah inta daawateen waqtiga wararkeena daawada ku soo dhow wararkaas iyo wararka dhamaystiran halkan subscribe saaro channel-keena dhabalka wararka falogle oo share gare page-keena qaybta hoosana aragtidaada noogu reeb anna ku bilowna waxa ay si soo taray cadaadiska ugu ballaarnaa iyo sidoo kale buuqa aan joogsiga lahayn ee ka dhex socda fadhiga golaha baarlamaanka Soomaaliya kaas oo ah kulamada kala fadhiga labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay isbedelay iyadoo waliba ay jiraan ajendayaal siyaasadeed oo horseedaya in buuqu noqdo mid sii baaha isla markaana gaara heer ay dhinacyadu ku kala hanjabaan in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Buuqan ayaa waxa uu inta badan u dhexeeya saddex garabo baarlamaanka uu kala jabay waa koox difaacaysa gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka Soomaaliya, koox la safan gudoomiyaha golaha, iyo sidoo kale garab kale oo ayaguna kasoo horjeeda dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda baarlamaanka oo ah xildhibaanada mucaaradka ee nabad iyo nolol kuwaas oo ku hanjabay in ay qaadayaan tallaabooyin ay ugu magac dareen badbaadinta golaha iyo guud ahaan waddanka. Kooxda saddexaad oo ah nabad iyo nolol waxa ay kasoo horjeedaan habka loo sugayo amniga magaalada Muqdisho iyo sida loogu saamaduway dhammaan baaristii lagu sameynayay saddex weerar oo dhimasho badnaa oo ka dhacay Muqdisho tan iyo markii dowladan cusub ay talada si rasmi ah ula wareegtay islamarkaana ay shaqo bilowday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadaas waxay dalbadeen in baaris cad la keeno golaha isla markaana ay hay'adda sirdoonka iyo guud ahaan hay'adaha ammaanku ay la yimaadaan istaraatiijiyad lagu qanci karo oo shacabka Soomaaliyeed loo gudbiyo isla markaana marta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanadu waxay sheegeen in ay dareensan yihiin in arrimo siyaasadeed ay ka dambeeyaan weerarada dhacaya iyagoo weliba hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin in amniga dalka la siyaasadeeyo isla markaana la galaafto nolosha muwaadiniinta iyo hantidooda. Garabyada kale ee iska soo horjeeda ayaga iyaguna waxay isku hayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen qorshayaasha mid walba ahiba uu doonayo inuu meesha kaga saaro hoggaanka kan kale. Xildhibaanada difaacaya gudoomiyaha golaha shacabka ayaa doonaya in xasaanada laga xayuubiyo Sacdiye Samatar oo ah shaqsiga ololeynaya shaqsiga jinsiga waa sharciga jinsiga ama xeerka jinsiga kaas oo la tilmaamay inay lacag kaga soo qaadatay qaar ka mid ah dalalka Yurub oo ay ugu horreeyeen hay'ado kala duwan oo laga leeyahay dalka Jarmalka waa dalka Faransiiska kuwaas oo maalgeliya dhaqamada noocan oo kale ah iyo sidoo kale xeerarka dhinaca jinsiga iyadoo weliba la doonayo in lagu dhalan rago Soomaalida oo dhaqan soo jireena oo diinta salka ku haya muddo dheer lahayd. Waxay xildhibaanadu taas ay u cuskanayaan inay hayaan caddaymo muujinaya in ay haweenaydani ku dhex milantay hay'ado shisheeye isla markaana ay ku soo qaadatay dhaqaale ay doonayso inay ku xalaalaysato xeerkan si ay dhaqaalaha u heshaan ay doonayso inay baarlamaanka ka dhaadhiciso in la meel mariyo. Waxay sidaa daraaddeed dalbanayaan xildhibaanadu in xeer ilaalintu ay qaado tallaabooyin degdeg ah isla markaana ugu horreynba xasaanada laga xayuubiyo si loogu helo baaristaasi waddada awoodda sharciga ay leeyihiin hay'adaha garsoorka ee dalka. Si loo ahaatee garabka kalena waxa ay iyaguna ku tilmaameen in aynan aqbali doonin in fadhiyadu ay sii socdaan iyadoo weliba aynan jirin hannaan rasmi ah oo la ysku raacay. Midowga Afrika ayaa iska fogeeyey inuu ka dambeeyey dilka wiilal dhallinyaro ah oo si bareere loogu toogtay deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. xilli ciidamada Artemis ay kolayo ku marayeen aaggaasi ayay si bareere u toogteen laba wiil oo dhallinyaro ah oo mid ka mid ah
وها عبد الرحمن حسن فيدو إيه سيدو كلويل كلو دالن يرا واسنا داو عسو غاري وحي لبضو باخايان لبا دالن يرا وآد لوغ كرين يي مغالا دا إسلامر كانا كميدا حاقار كود دالن يرا دا اوغو فرفرعون أما اوغو خرريسا دينا وناغا إيه سيدو كلا كدح موغشدا بلشدا أتمس إياه شكتين أي توغتي إسلامر كانا أي لدى غالانتي كوح ورر كسو قادي عيدا مديدا يدو إسدفاع عيدو أي جرتنا عيدا مدو رحساس أي كوري دين كوحي ورر كسو قادي أتمس إياه لنا عكلا كوغا عان سيرتي إناي هربا كاخ بشو دلالك كد عيديغان كاسي يدو وليبا لوغي هاي إن أي سيدانو كلا عيدا مدى دلك يوغاندا أي سديد روح أو ريادا أي ودليان ديغان كغلوين أغوال كشبلا هوسي إذن كاس دلك جيستنا وح عدالة ممرنين مركا لغرية وإن حكم بيانات أي محكمة إذا مدى قلب كسيدة إيا دلك يوغاندا أي كرد كدي من لسيدة يدمان أسكرتي يسراكي شاسي دينا عاكلة دولد مرايكن كايا وحا يكود واقضي إن أي قادي تلابوين أي أكو ay ku aadan dhinaca horumarinta ciidamada ayadoo xaqiijisay in diyaarad military oo ay leeyihiin ciidamada waddankeeda ay ku burburtay hawada Soomaaliya taas oo ahayd mid loo adeegsanayay tababarida iyo sare u qaadida qorshaha ay dawladda Mareykanka ku tayeen soo ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab ee Soomaaliya warka soo baxay waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyay in diyaaradan ay hawada Soomaaliya ku burburtay iyadoo ku guda jirta واجبات كيادا شاقو إيسلا مركان وحسيدو كلا يا حقي جيسي إن أي دون أي سو إن أي ديب مركلا كاقا جوابتو دادا لذا أي كو قرب تاقنتا هاي صاحي بديت أي حكوم قد قارحان أدرالكا برقا أفريكا وزي قارا لوغو سماينو يو عيدن كخول غلاكواس أو تو برادا يهر مرينتا إذا مادا غلب كسيدا أي دالكا سيخا بلسن مرايكن كا عيا دياردو وحايا كبر برين أولي حي شنتي جون واشنتي جنوري سنتكي لبا سنتكان لبا كون لباتن اي لبا اي سيدو كلي بشي جولاي لباتن اي سيدي دي لبا كون لباتن اي لبا كواس او قاركود اي احايين ديارده كهول غلا سوماليا وحانا وابسيتك اريمها افريكا كفا اللوضا اي مرايكن كولي لغو حقيجي ان تاس ايوضا لغا جواب اي اصار اللوقا اي تريد عيدا مدى اي سيدو كلي ان اي بلارين اي سيدو لدى Mareykanku tababarada iyo tayeenta ay la garab taagantahay ee ay ku taageerto ciidamada dalalka Afrika gaar ahaan dalalka bari oo Soomaaliya ka mid tahay waxay si soo tarayay eedeymo ballaaran oo ku aadan in ay bilowdeen qorshayaal lagu kala furfurayo xilibanada gurmadka ah ee ciidanka soo gaaray aagga Hiiraan kuwaas oo ku sii wajahan bariga gobolka Galgaduud waxa soo ifbaxayeen hoggaamiyaha galmudugga oo ka turjumaya baqa madaxweynaha hore ee Soomaaliya in uu bilaabay in taleefanka uu kula hadlo qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidamadaas ee ka soo ruqansaday magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kuwaas oo gaaray ugu dambeyntii aagga Tardo oo ayana ka tirsan Hiiraan isla markaana ay kaga sii gudbayaan gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanada Bari sida ay noo xaqiijiyeen xilibanada ka tirsan ciidamada gurmadka ah iyo sidoo kale saraakiil kalaba waxaa jira tuhun weyn oo la xiriira in qorqor uu ku hawlan yahay kala furfurida iyo sidoo kale burburinta unugyada ciidamada ah ee habka beeleed u abaabulan kuwaas oo doonaya in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya gaar ahaan aagga Bari ee gobolka Galgaduud halkaas oo ay ka bilaabanayaan howlgalka xoreynta ee bariga gobolka Galgaduud iyadoo ugu horeynba xilibanadaas iyo ciidamadaas ay doonayaan inay sii maraan wabaxo war ciise iyo deegaano kale oo war xoolo ay ka mid tahay halkaas oo ay ka sii anba qaadayaan duulaankooda ilaa intay ka gaarayaan degmada Cilbuur ee gobolkaasi maalmo badan oo ay jireen dhaliilo badan oo la xiriiray in dowladda federaalku aanan garab istaagin ciidamadaasi ayaa xildhibaan Jacfar dib u soo abaabulay cutub ciidana oo gurmad cusub ah waxaana la aaminsan yahay in qorqor oo aan jeclaysan in lala dagaalamo kooxaha ku sugan bariga gobolka Galgaduud inuu kala furfurayo horay ayaa qorqor waxa uu mashaakil ugu noqday dhaqdhaqaaqyada ciidamada beeshiisu ay ka wadeen aagga Wasil ilaa laga soo gaaro qayb halkaas oo bilihii la soo dhaafay sanadihii la soo dhaafay dhowr howlgal oo la abaabulay oo guul dareystay kadib markii deegaanadaasi uu tagay qorqor lana xaqiijiyay in la kala furfuray dhammaan ciidankii iyo saraakiishiisii
qorqor ayay dad badan aaminsan yihiin in inta uu ku sugan yahay hoggaaminta galmudug in aynan dhaqaaqi karin howlgallada xoreynta iyadoo weliba dadka qaarkood ay dalbanayaan in isbeddel lagu sameeyo hoggaankaasi ama in si degdeg ah loogu la xisaabtamo dhammaan dhibaatooyinka dhacay intii uu xilka hayay oo ay geysteen kooxaha hubaysan maadaama uu muuqdo shaqsi ka celinaya ciidamada duulaanka ah iyo guud ahaan kuwa howlgallada wada intaa waxaa ku dhan warkii oo dhan warkii oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka ee intaan warkii xiga dib ugu kulmi doono daawada nabadgelyo subscribe saar jaanalka sidoo kale follow gara share gara bay jaanalka waa kumaan santa daawashada la socodka wararkeena qaybta hoose commentigana nagu reeb.